ninkii aan magaciisa jirin. qiso sirdoon dhab ah asxaabta sharafta badan ku soo dhowada YouTube channel Baxar Nahri subscribe nosara channel likeksar muuqaalka kobantiga nagula wadag rayigaga. Sanadkii 1957 xilligii dagaalkii qaboobaa Cold War sirdoonka Maraykanka ayaa waxay heleen waryaab leh. Waxaa jiray nin sirdoon ah oo muddo ka shaqaynayay howlgallo aad u qarsoon balse magaciisa rasmiga ah uusan weligiis ku qornayn hal fayl. Ninkan waxaa lagu yaqaanay keliya The Ghost, ruuxa aan la arki karin. Wuxuu si qarsoodi ah ugu dhex jiray shabakado sirdoon oo caalami ah, wuxuuna gudbin jiray xog aad u qiimo badan oo badbaadisay nolosho badan iyo sir qarameed. Laakiin hal maalin wuu baabay. Waxay baareen. Ma la dilay? Ma la qabtay? Mise isagaa si ula kac ah u tirtiray raadkiisa? Bilaha iyo sannadaha xigay wax war ah lagama helin. Ilaa 2 sano kadib markii hal shaqaale dayar ah oo ka tirsan uu furay fayl duug ah oo la iloobay. Gudihiisa wuxuu ka helay hal warqad oo gacanta lagu qoray. Warqadda waxay ku dhammaatay hal sadar oo qiiro leh. Haddii aad tan akhrinayso, ogow in qaranku badbaaday, anigana aan noqday qof caadi ah. Waxaa la ogaaday in ninkaasi si ula kac ah u tirtiray jiritaankiisa si uusan u noqon bartilmaameed una ilaaliyo qoyskiisa iyo qarankiisa. Ma uusan helin bilad. Magaciisana lama xusin. Laakiin wuxuu ahaa geesi dhab ah.